bismillaahi araxmaani raxiim waa habeenimo sabti ah oo ay axad soo galayso odooaka bisha agost sannadka oo ku baagan addoakabisha safar sannadka taariikhda hijriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo aan idinkuga hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii la soo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan qodobbada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah israa'iil oo qiratay in mid ka mid ah taliyyaasha ciidankeeda ka dagaalamaya khaza lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey xog dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa hindise cusub oo xabad joojin ah oo maraykanku uu soo gudbiyey raiisal wasaaraha israa'iil ayaa isna si cad u sheegay in dagaalka ay xoojin doonaan haddii xamaas aysan qaadan soo jeedintan cusub netanyahu oo diiday inuu qaabilo wasiir ka tirsan xukuumadda britain haddaba maxay tahay sababta u qaabili waayay wasiirkan tegey talaabiib barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonnaa israa'iil oo taliya ka tirsan kooxaha iskacabinta falastiiniinta ku dishay daanta galbeed ee la haysto taaalibaan oo soo saartay amaro cusub oo ku aadan dadka salaada aan jameecada ku tukan hogaamiyaha milatari ee suudaan oo isna sheegaya inay qorshaynayaan dhismaha dowlad kumeelgaar ah oo dalka maamusha amniga madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka doonald trump ayaa wax laga beddelayaa haddaba sidee loo bedelayaa waan idiin faahfaahin doonaa dab xooggan oo khasaare dheliyey ayaa ku dhuftay waddanka turkiga kumalyaal kun oo qof a ayaa ka qaxay guryahoodii isla turkiga ayaan barnaamijka sheekada ugu dambaysay idiinkugu haynaa waa baarlamaanka waddanka turkiga oo gacantila iskula tegey dhiigga shahleeyey sheekadaas iyo weliba qodobo kale oo faafaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka barnaamijka qobanaha wararka caalamka shirkada kaluunka ee nor salmon kalluunka intii macaan ayuu u macaan yuho midkana waa salmooneh weliga maankiyo ku hay مسكح ذا يجرأت إيه كبا شركة النور سلمون إحرنت إيه يا ضبط هاي النور وي وحاء أتكه ليسان نوعية كلا دوين إيه كلون كا إيه فريش إيه فروزن با. خاصة كلون كسلمون نور سلمون وحيدت إيه كا مغحيها دكامة ذا إيه جنس يا كلا بله كا كلون كسلمون إيه كلون ككلا إيه مكرل كلا وحاء شركة ذكيه ليسا سليدا ترن أوميجا تري أو ونكسن عفمات كجودة عروطة يدتك إيه ووين بقى لحرير إيميل كي يعوان نظا شاشتك ذا كا internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ahiow سانا كاريس وحيكا عاوني ساينا شو شغوين كرنكا كيركا سيدا اوض care, نايت شفتي كير ليف ان كير تريسبايت كير دمانشا كير لما انقو بلده يوكي نظام كان واحد اصور تجلينيه تكوش رقيسو مشاركة واناكسان ايجنسيه حد باب باقو او اسكت دي وانجلي سانا كاريس دات كام فافاين داري وابسايتك ايميلك هذا مركز الدعوة سيادو هشو وركا برامي جدا يا معلومات كاينو هل كان كسو قد بنينو هديات كو عصب تاي برها انا برشدا اما هري ادا كسو بير وعندنا كوما هسنتيين داو شدا برامجكا وهاي يعني. وحين نكوبي لابينا وركا جدا بيا إيه لحرر كسو على امريكا قزا من تريكا اسرائيل أيه ورايا عاو صارين وحين كو ان متكمده كامدا تلياشو دكا دقال لما يا مريكا قزة وعيد ماذا uu ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeye ee dhacay ninkan oo lagu magacaabo major yotam isxaq belet ayaa la sheegay inuu ahaa sodonio afar jir waxaana la sheegayaa in uu taliya u ahaa guutada ieed kunooqoo saaal tobnaad ee qaabilsan qaybta logisticada ee ciidanka ama gurmadka deg dega ah waxaa la sheegay inuu ku dhintay dagaalo baan oo ka dhacay bartamaha mara kaza israa'iil ayaa ku tilmaamtay geeridan in ay ka macno tahay in lix boqol iyo sagaashan iyo labo askar iyo saraakiil iskugu jirta ay ka geeriyootay tan iyo toddobadii oktoobar markii uu bilowday duulaankii duufaanta alaaqsa sida hadalka ay u dhigeen laakiin geerida ayaa wararka qaarkood waxaa la sheegayaa intaas in ay ka badan tahay dhinaca markaynu egno wada xaajoodyadii socday ee ku djoojinabadi mamood lasoo dhaafaywadahadaladika socday magladdooxa aysan muqan wax weyn oo kasoo baay ayaa haddana wafdigii israaiil ee ka qayb galay wadahadaladaas waxay sheegeen inay jirto wan iyo dadiiooadainaaala joojiyaasoo baaa war sheegaa in idatlfngalaaio

maxabiista lasoo daynayo waxaa sidoo kale warka kamid ina a inay ku jiri doonaan maxaabiista falastiiniyiinta oo magacooda ayagana lasoo gudbin doono inta aan si rasmiga loo saxiihan heshiiska macluumaadka ayaa sidoo kale waxa kamida werar sheegaya in afartan iyo todoba maxbuus oo falastiiniyiina oo la aaminsan yahay in xamaas ay dalbanayso inay kamid yihiin dadka lasoo daynayo waxaalaleeyahay hindisahan cusub ilaa y hada lama saan qaadayo dooda israaeil ee muranka badanuu ka taagan yahay ee ku aadan mustaqbalka dhidabka filadelhia iyo natsarim ohadaba kubrrada arntan marka maa ka tiri waxayku leeyihiin maaa la iska daalinaa iral waxaa laisu haystaa ciidanka ma la baxaysaan yaa damaanad qaadaya natsarm baatiri xit iladelia ma joogebagn natiyaha marka isaguna caawa hadlay wuxuu leeyahay xamaas hadii aysan aqbalin hindisahan dagaalkan xoojinaaeeada maryaabale waa taha falastiniyinti dadka carabta a e baraha bulsada istimaala aya arintan ka falceliy waa leeyihiin toban biloodbaa dagaalu haysa mareaga oojinaaa mgudabsadhoron of an yo toban qof oo isu qoys ayaadintay qoy

lasoo gabagabeeya dagaalkan raadiyaha militariga israel ayaa isagonaagoordhaweso iuhegin magaaladajiniin ee danta galbeed lagu dilay laba hogaamie ookatiaoxacainltaalaheegaa in mid ka mida u ahaa nin madax u ah ururka la yiraahdo kataaibul kasam ee garabka hubaysan ee amas aybtiisadaanta galbeed waxaana la heegaaa in racfaad dawasi iyo waaliid abu carab xamaas ay qirtay in lagu dilay kadib markii gaarigooda oo marayay bartamaha jiniin gantaal lagu dhuftay waxaa wararkan ku soo beegmaysaa iyadoo sirdoonka israa'iil ee shindeed la sheegay inay beegsadeen gaarigaasi halkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka xamaas sida raadiyaha militariga israa'iil uu tabinayo warar kusaabsan xiisada iiraan iyo israaiil ka dhex aloosan iraan oo sii wada waliba cagijugleynta sidoo ale waanu eegi doonaa warbxin kusaaban dab xganooasodurgof abaenbwaa nosoo socot warn kusaaban taalibaan oo soo rogtay amar ku socda dadka salaada jamacadamaaajidkau an dhammaan qodobadaasi kuwo kale ayanu gelaynaa lakn adar ayesina qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xorumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya هذا وجدير ريا من ترانسفير هذا كقاضو اي بي اس بنك فافهين دير يا كلا حرير تلفون هذا شاشة مهمة ما تعيش هاي ان والدك او دنتي اما حرونسن او سريريالا وأنا ما كان إن حرم كبرى كي سن لوجدو أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا هاد دي تواب تها تحي وحلقوها يا علماء كسر عن مجال هذا إيه مكان المكرمة ووجد يا عم رضا والد أنت اللي وشرو جد شذا أعماش عم رضا وحنا لقوا صدوا بيا مقال كسر سن أيودع كي أيود عضي عم رضا هاد بك يسفر سدا مهم كا تلفون وآه إبر إبر سجال لحلي شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل

wyaay iyadoo xiisadda iiraan iyo israa'iil ka dhex aloosan ay weli cirka ku shareeran tahay islamarkaasna saacad kasta la filan karo weerar iiraan ay qaado ayaa caawo mar kale waxaa hanjabaad jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee kumeelgaarka ee iiraan cali bakhari kani waxa uu sheegay in waddankiisu uu xaq u leeyahay oo cidina aysan ka hor joogsan karin in ay markaasi ka hor tagto jawaabta ay bixinayso ee ku aadan khaarijintii magaalada teheraan lagu qaarijiyey ismaaciil haniya bakhari ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib markii kadka taleefonka wadahadal uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka masar beder cabdulcayti waxaana la sheegay labada nin in ay isla qaadan dhigeen sida ugu haboon ee loo joojin karo dagaalka mareyka kasa ka socda iyo sidoo kale in israa'iil lagula xisaabtamo sida iraan ay sheegayso dambiyada ay galayso iyo ficilada ar iska tuurnimad awarar aleba itaa gelin aegn waryaableokaso baxadhnka israel waleeyahay xogeyaa amuraha dibadd e dalka britain david lami iyo wasiiro kale ookasocda yurub gaaahfaraniskaawagalvb akawaxay kula kulmee wasiirka arimaha dibadda ee israel israeil katis laakiin sida warbaahinta israaiil ay soo tugineyso waxaalaleeyahay netanyahu wuxuu diiday inuu qaabilo xogeyaha amuuraha dibadda ee britain david lemi wuxuuna leeyahay dowladdaadu waa dowladda ingiriiska waxay ka laabatay qorshihii horay xukuumadii hore ay u dejisay ee ahaa in aysan ogolaan in maxkamad la soo taaga netanyahu dabcan intiin la socota hadda kahor xukumaddii xukuumaddan ka horeysay waxay u soo jeedisay maxamadadabeyada dagaalka icc soo jeedin ah inay dib u dhigta arintaas yana aalagu dhawaaqinmaxmada icc in la keeno natanyahu halkaaswaaraan dul istaaga marka maxkamada icc waxaa laga sugayaa go-aan ku salaysan soo jeedintii ka timid dacwad oogaha maxkamada dambiyada dagaalka karim khaan ninkaas isagu wuxuu yidhi anigu waxaan hayaa cadeymo muujinaya netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga yuwaaf galaand iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka xamaas inkastoo ismaaciil haniye la dilay in ay mas-uul ka yihiin dambiyada dagaalee ka dhacay marinka kasa iyo israaiil markii la weeraray toddoadii oktoobar marka isagu ma leh go'aanka lagu soo qabanaya dadka isagu waa inuu baaritaan sameeya

waxaan la laabanaynaa soo jeedintii ahayd dib u dhiga israiilmarkalkas ka anaqsan marka wasiirka arimahadibadda ama xogeyaha arimaha dibadda biritan markuu tega talaaviib netiyam wuxuu yii makula klma qodoaanahakaas an ku dhaafno bal markaan waxaynu eegaynaa waddanka turkiga oo dab xooggan uu ka qaxmayo gobol ka tirsan magaalooyin badan <muchan> baa laga qaxay xaaladu way adagtahay hadaba wararkii ugu dambeeyay arintan iyo dadka laga qaxinayo aagaasi iyo xaaladu sida ay tahay waxaa ka waramaysa waryahayaga nimca cabdikriin timacade dab xoogla ayaa qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala galbeedka dalka turkiga taasoo keentay in ku dhawaad afar kunoo qof oo deganaa a halkaasi ay ka baxsadaan sida ay sheegtay hay-ada amaaraynta musiibooyinka diyaaradaha qumaatiga u kacay kuwa biyaha sayriya ee demdemiska ayaa la keenay si ay ula dagaalamaan dabka maanta ka kacay magaalada lootamashlaha tago ee izmir ee ku taala xeebta ijigan ee dalka turkiga sida uu sheegay telefishinka n t v wasiirka arrimaha gudaha turkiga cali yardhika ayaa sheegay in sagaal boqol oo qof oo ku noolaa shan degmo oo ay dhibaatadu saameysay laga daadgureeyay izmir oo ah magaalada saddexaad ee ugu dadka badan dalkaasi maamulka ka hortaga masiibooyinka iyo maareynta <imitation> degdega ah ee avad ayaa maanta sheegay in qof oo ku noola izmir la geeyay meel ammaan ah sidoo kale qof ayaa laga raray maniza qof bowla ayaa laga daadgureeyay halka qotonqof magaalada iden laga saaray dabkan ayaa cagta mariyay dhul ballaaran oo beerahah sida la sheegay wasiirka beeraha iyo dhirta ibraahim yemagli ayaa warbaahinta u sheegay in dabka uu gobay bqoataaguuri aataaar goobo shaq ah hadda laba diyaaradood iyo elicaptr ah ayaa sii wada debka inay damiyaan ayuu yiri yamakli sida ay sheegtay wakaalada wararka ee f b ix qof ayaa loo xiray tuhuno la xiriira sababaha debka keenay labo kamida waxaay ku sugan yihiin izmir halka afarta kalena ay degan yihiin waqooyiga galbeed ee magaalada polo sida uu sheegay yamali coin ticant dimcaway mahadsanaa warbint intaana warbintan soo gelin idinsoo daynena waa sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka buuqii iyo kaylada dhacay waxay ahayd baarlamaanka turkiga wi ka dhacay heekdaas waa noo soo socotaa laakin imika waxanu eegeynaa dhankaas iyo afganistaan afayeenka xukmada afganistan ee talibaan ayaa wuxuu sheegay inay soo rogeen amaro adadag oo ku aadan dadka aan salaada jimeecada ku tugan masaajidka wayo haddaba sheekadan oo wax laga qoray ayaa waxaa la sheegay in afayeenka taalibaan sabiixullah mujaahid uu sheegay in la ciqaabi doono shaqaalaha aan tegin masaajidka oo salaada jamaacada aan ku tukan wuxuu sheegay in marka ugu horeysa ciqaabtu ay tahay in lala taliyoateaintau horta waxaa lagaaga bilaabayaa in wax lagu sheego horta marka ugu horeysa haddii aad imaan weyda masaajidka oo jamaacada aad ku tukan weydo wuxuu leeyahay oo qofka markaasi uu sameeyo in markaas kadib mushaarkiisa la dhimo haddii uu diidana kadib waxaa la samayn doonaa in mushaarkii shaqada he laga saaro qofka taalibaan ayaa ak bia agost waxay u dabaaldegtay sanadguuradii saddexaad ee markii ay xukunka kala wareegtay xukumaddii reergalbeedku ay taageern adibmarmariyowdmaal afacda ala ben xumad madaeni ay kala carenarintanayaa waxa la sheegay in si gaar ah loo saaray dadka in loo bahan yaay ama loogu sheegay in ay iska xaadiriyaan masaajidyada wliba salaadajimacada ay ku tukadaan hadii kale waxaa la sheegayaa in laga dhimi doono mushaaraadkooda qayb kamid a hadii ay kusii socdaanna in markamushaarkaoo dhanlaga joojin doono had sidaasaqofkuanweliku tegen masaajidana lya aad ayaalaga srama kana cadayina saamaynyso haaalahadowladda iyo ina samaynyso aaaaa oo dhan inwarkan ayaa kasoo yeeray dhanka afghanistaan barxagga afrika aynu eegno hogaamiyaha golaha milatariga ee waddanka suudaan cabdulfataax al burhaan ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday inay socdaan dadaalo lagu dhisayo dowlad maamusha waddankaasi si ku meel gaar a arintan ayaa imaanaysa ku dhowaad saddex sano markii burhaan uu kala diray dowlad rayid ah oo la dhisay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne cumar xasan albashiir sannadkii burhaan ayaa ka gaabsaday

waa meesha qaanuunka lagu dejiyo sharuucda lagaga doodo sharcigaan masaxan yahay qaanuunkaan masaxan yahay qaanuunkaas aan soo kordhinno qaanuunkaas ha la laalo laakiin meeshii sharci dejinta haddii gacanka hadal uu ka dhaco maxaad umalaynaysaa waaye bal intaan idiin faahfaahin aan daawanno baarlamaanka intii gacanta laiskula tegey aad muudo meeshaas wixii ka dhacay gwar kala qabtooda war ka qabta aniga mayaad isu aadaysaa war kala qabta ragga kala qabta gabdhihii baa kayrada yeeraysa feer baa carada daqaha la yskaga dhigay hawshu waa socotaa mudday soconaysa ilaa dadka qaarkiis ilkaha la daadiyo kuwo daanka la jabiyo dhiiggaa shaxleeyey haddaba sheekadan ayaa waxay ku aadan tahay waxaa la leeyahay xisbiga talada haya ee madaxweyne erdogan ee layidhahdo a k p ayaa waxa ay halkaasi isku heleen xubno ka tirsan xisbiga kurdishka ee la yidhaahdo d e m waxaana arintan la leeyahay waxay ka dhalatay kadib markii laisku qabsaday

أدب عن الخيام هذا علينا هنا يعني سدح لي بقل إيه كن سدح مليون تكقيم بدنتين صوبت واسدة برامشة أدقو حرنتين أدقو هاد ليسان أيا وحا ينوتها وحا ينو مهيمة برامج قارة أما فيديو قارة أما موقال قارة يعني كسمين يندونا أرنتها سي إن شاء الله تعالى أدب دوما حسنتهين نبدقلي ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimkaa hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta shareecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xihiir nambarrada shaashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markasu daarutaqwa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhammo kala duwan bagethous waa maqaayad talyaani ah oo casriah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta howse talefoonada shashadda kaaga muuqda ku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaigu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya suudan south sudan nzania iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeero ugu horeysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid ww w d sahari rimit com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga ameria safari rimit rugta lacagdirista ugu fududbaahitiraha باهر لو سفاري ريميت